médias et certains réseaux sociaux, ces derniers jours, me paraît garsoorka contraire qaranka à certains ayaa égards maanta ka à la hadlay vérité. maxbuus fu'aad yuusuf cali oo si weyn baraha bulshada loogu hadal hayay maalmihii aan soo dhaafnay xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyadda jaamac suleymaan ayaa saaka shir saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa oo ay wariyaashu su'aalo ku weydiiyeen ugu horeyn xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyaddu waxa uu ka warramay sababta loo soo xidhay iyo eedaha loo soo jeediyey fu'aad yuusuf cali oo ahaa duuliye ka tirsan ciidanka cirka ee dalka aniga oo aan jeclayn in aan ka hor dhaco garsoorka socda waxa aan jeclahay in aan idinka warbixiyo mudane fu'aad yuusuf cali oo ku dhashay jabuuti 29 oktoobar 1983 ahna muwaadin reer jabuuti ah oo ahaa laba xidigle pilot ah oo ka tirsan ciidanka cirka waxa uu go'aansaday 15 maaris 2020 in uu si khaldan u kiciyo diyuurad ciidanka cirka si uu u gaadho Eritrea hase yeeshee fu'aad yuusuf uma suurtagelin in uu kiciyo diyuuradda waxaana uu ku guuldaraystay yoolkiisa intaa kadib fu'aad oo fakad ku jira waxaana laga war helay in muuqaal uu baraha bulshada soo geliyey isaga oo wata adreyska ciidanka cirka una hanjabaya madaxdiisa militariga intaa kadib taliyaha ciidanka cirka waxa uu dacwad ka dhan ah fu'aad yuusuf u soo gudbiyey garsoorka qaranka isaga oo taliyuhu u haysto in sifo sharciga ka baxsan uu iskugu dayey in uu ku kiciyo diyaarad ciidanka cirka ah iyo in uu dil ugu hanjabay madaxdiisa militari fu'aad yuusuf cali waxa mar kale uu isaga soo duubay muuqaal uu soo geliyey baraha bulshada isaga oo jooga dalka Ethiopia sheegayna in uu sii jeedo Eritrea isaga oo mar kale dil ugu hanjabay madaxdiisa militariga. Je voudrais dire deux mots maintenant sur l'extrême sérieux et l'extrême diligence de la justice djiboutienne sur le traitement du dossier des fois. xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyadda waxa sidoo kale uu ka hadlay dambiyada lagu soo eedeeyey fu'aad yuusuf 9 abriil 2020 garsoorka qaranka waxa ay dhaqaajiyeen baadhista dacwad ka dhan ah fu'aad yuusuf oo loo haysto isku day in uu haday diyaarad militari burburinta diyaaradda iyo in uu xiriir la sameeyey dal aynu cadow nahay ayuu idhi oo ah Eritrea waxaa sidoo kale loo haysta ayuu idhi xeer ilaaliyaha guud hadallo liddi ku ah difaaca qaranka isla maalintii 9 abriil 2020 waxaa la go'aansaday monda dare lagu soo qabanayo fu'aad yuusuf dowladda Ethiopia oo tixgelinaysa ayuu idhi nidaamka garsoorka ee caalamka waxa ay qabatay fu'aad yuusuf isla kolkaana u soo dhiibtay Djibouti 20 abriil 21 abriil saraakiisha isku duwidda xafiiska ka hortagga argagixisada iyo ka hortagga dambiyada qorshaysan ee Djibouti waxay u soo wareejiyeen fu'aad yuusuf garsoorka qaranka si sharciga looga maro isaga oo loo haysto ayuu yidhi dambiyo kala ah isku day in uu haday diyaarad militari iyo burburinta diyuurad iyo in uu xiriir la sameeyey dal aynu cadow nahay oo ah Eritrea ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud waxaa sidoo kale loo haystaa ayuu yidhi inuu ku hadlay hadallo nacayb ah oo liddigna ku ah difaaca qaranka 22 abriil 2020 oo ah markii uu horeysay garsoorka uu hor yimaado waxa uu go'aansaday in uu ka jawaabo su'aalo garyaqaanada waxaana isla maalintaasi si kumeel gaar ah loo geeyey xabsiga gabood fu'aad yuusuf waxa caawinayay tan iyo maalintii loo soo qabtay qareen meter zakariya oo ka mid ah garyaqaanada dalka dambiyada waaweyn ee loo haysto fu'aad yuusuf waxaa ka mid ah ayuu yidhi in uu ku kacay khayaano qaran oo saameeyey isaga oo ah sarkaal militari arrintaasi waxa ay si cad u ciqaabtay ayuu yidhi qodobka 132 ee xeerka ciqaabta ee Djibouti qodobka 132 waxa uu sheegayaa ayuu yidhi dambiga qarmeedka in lagu ciqaabo ay dhici karto dil maadaama uu bixiyey sir dawladeed waxaan jeclahay in aan imika idinka warramo xaaladda dacwadda ee fu'aad yuusuf bilihii aan soo dhaafnay oo shaqooyinka garsoorka qaybo ka mid ah la hakiyey sababo la xidhiidha COVID-19 fu'aad yuusuf waxaa qareenkiisu uu weydiistay codsi in uu uga sameeyo garsoorka 25 May kaasi oo ku aadan xorriyadda kumeelgaadhka ah ama in dhakhtar bannaanka ah la geeyo qareenka gacanta ku haya dacwadda oo ku diiday codsiga waxaana
eedaysanay fu'aad yuusuf ayuu idhi uu ka qaatay rafcaan diidmadaas. xaakinnada maxkamadda rafcaanka oo khamiistii shalay 4 juwan kulan iskugu yimid waxa ay garteen in dib loo dhigo codsiga xorriyadda kumeelgaadhka ah iyo dhakhtarka balse loo diro koox khubro caafimaad oo hubinaya in uu mudan yahay in dhakhtar la keeno. maxkamaddu waxa ay dirtay 2 khabiiro dhakhtar reer Jabuuti ah oo soo hubinaya caafimaadka fu'aad yuusuf ka hor 18 Juwan 2020. ugu dambayn waxaa xeerlaaliyaha guud uu sheegay inay socoto garsoor daahfuran oo dhowraya sharafta iyo xuquuqda uu leeyahay eedaysanuhu waxaana uu yidhi satani. Je voudrais dire maintenant quelques mots sur les conditions de détention de M. Youssouf Ali, Fouad Youssouf Ali. Je tiens d'abord à souligner que M. Fouad Youssouf Ali est détenu dans une prison civile. waxaa socda garsoor daahfuran oo xaq iyo xalaal ah oo dhowraya sharafta iyo xuquuqda eedaysanaha waxaana falkaasi uu sameeyey si habsami leh. waxaanan jeclahay in aan hoosta ka xariiqo in aan ka hadalno qareenkiisa iyo isagaba. fu'aad yuusuf cali waxa uu ku jiraa xabsi rayd ah waxaana halkan ka caddaynaya in fu'aad yuusuf cali uu leeyahay qareen u dooda oo ah meeter zakariye oo arrintiisa la socda ilaa iyo bilowgiiba. muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo dareenka ka dhashay ma aha guud ahaan goobta uu ku jiro maxbuusku ee saliil duus jeelka gabood waa goobta koowaad ee qofka loogu talagalay in uu leeyahay daarad waxaana uu fu'aad yuusuf sida maxaabiista kale u leeyahay 3 waqti oo uu cunada isaga iyo kuwa kale ee jeelka kula jira. wasiirka garsoorka ayaa sidoo kale dhaqaajiyey qiimeyn iyo hubin uu ku samaynayo xaaladda fu'aad yuusuf iyo dhammaan maxaabiista kale. hase yeeshee waxaa sheegaya in uu wasiirku ka dhowr sugayo xeer ilaalinta.